شوي قلها على فديا مركب والله سوى سنة يا هدي مدوك لقيه من قبل اسمه يديني وحالي نور هذا المحاضر هكذا هاي صار صدح ويلي مدى أن حمل كود على يقول أب صومالي قد عيب كيسو حال كاسو كبلو الويلكا ونالليلة يقولي صدح ويلي مدى أن حمل كود على ويلكو دم بكلمة قليني لقن كيسي بقى خفيفي أب صومالي كيسي بقى يراضي نليش ميشا سكي مانيس aad fardaha baan u jeclaystay nin waxaan soo xasuusisay gabayo badan fardaha inkastoo jeclaa gabayo in fariinina soo xigato oo aad u tahay arrimahaas nuurjiir nin la yidhaahdo oo ceylon oo walaalkii inta la dilay loo aari waayey baa faraskiisigu yuu tababarayaa si uu dagaal galo haddaan caynabo on iyo guluf caata kugu raagin markaad faraska soo qaadaysa faras walba gabayadu way mara noocaysa haddaan caynabo on iyo guluf caata kugu raagin waxaad coobba weyn tahay haddaadan caday ka duubnaanin haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto aad la quuta mooyeen haddaan caano laga dhaado sida laga calool qaba haddaan cali ka weynaanin haduu hadalka yaxan yidhaahdo inuu gafo uu ka yaabayo wuu sariiganayaa marka nin gabayaaho reer qabri daare ahay oo la yidhaahdo saahib kamaal yaa wuxuu la liilayay xaaskiisa inuu ka yareeyo sheetuu rabay gabadh yar oo uu guursaday ninin adeerkiisoo gabadha la dhasho ishaxdu wada ciyaarayeen gabadhu wax kama sheegi karay inuu yiri fekinow jamaankii nin badan gabalba waa cayne qaar baan ka gooriya ka goor godolka daynayne qaar baan garmaamada la barin gaalibna aqoona gabxa lagu shakaaliyo sagihi gabi orodkiiye gacanimo haddaad naga rabtaan guha loo doorshuba saahid inaan loo doorinayni gabadha waa u yahay laakiin mar walba ina adeerka wax waa loo sheegta gabadhuna gabadh yar bay ahay inaad la toobara wax u sheegtahay fetin baa u jawaabo wuxuu yidhi hadal garah ayay saahidow qabiilla yeedhaaye horta garmogliil waa xun yahay la iska raaxaaye waa toban guujir anfuulmadeed gelina waa taagankeedii guryaha loogu cawskuriyay nin dammaan yaqaana haddal wuu gaaso bixiyaay maxaa nagu gelaysa haddaad fuulma garawadi fadda foolka ma taqaanad waxaa ku hay marka afkeennu wuxuu leeyahay dhaxtaal uu yahay dhaqanka iyo nolosha bulsho weyn. Aniga marka hore fariinta waxaa la igu keenay inaan bal wax ka yidhaahdo doorka uu ku leeyahay afka hooyo korinta ilmaha. Horta waxaa muhiim ah maxaa afka hooyo loo yidhaahdaa. Afka hooyo waxaa loo yidhaahdaa inay kaliya makhluuqadaha dhan waa saa. ilmahu meesha uu waxbarashadiisu ka bilaabanayso waa hooyada. Marka waxaan soo dulmaray hadal jeedintaas wax ku oolnimada af soomaaliga uu leeyahay korriimada ubadka. Afka horta sidiisaba waa aalad war isgaarsiineed iyo isfaham laba dhinac ah. Saas ahaan, inta ay aqoontaada afku la'eg tahay ayuu ku ekaanayaa xiriirka aad dadka kale la leedahay. kubcinta afku waa qayb aad muhiim ugu ah korriimada ilmaha. Waxay xoojinaysaa kartida ilmuhu inuu tabiyo, cabbiro fikirkiisa, iyo inuu garto dareenka. Waxay sidoo kale xoojinaysaa fikirka, xallinta dhibaatooyinka, abuuridda iyo xajinta xiriir uu la yeesho dadka kale. Cilmi baaris badan oo arrintan lagu sameeyey waxay isku raacsan yihiin in kubcinta afka ee cunuga
iyo la sheekaysiga badan ee waalidiinta ay bari taarayaan waxbarashadiisa markuu gaaro heerka dugsiga. Afku waa furaha iyo waddada loo maro barbaarinta carruurta. Xoojinta si fiican lahanashada afka marka ilmuhu yar yahay waxay aas-aas adag u dhigaysaa hadli ogidda iyo gudbinta ra'yigiisa. Hadalka iyo xirfadaha afku waxay saldhig u noqonayaan arrimo kale oo badan oo ay ka mid yihiin akhriska iyo qoraalka, kartida iyo isku kalsoonida uu dadka kula xiriiro, kordhinta xiriirka bulshada iyo saaxiibo samayshashada. Waxay siinaysaa isku kalsooni naftiisa, waxay sal u noqotaa habdhaqankooda, waxay u sahashaa ubadku inay dareen ka yeeshaan adduunka ku xeeran. Mar hadduu afku waxtar noocaas u leeyahay korriimada ilmaha, sidee loo taageeri karaa horumarinta afkiisa? Tallaabooyin la tijaabiyey oo wax ku ool u ah kobcinta afka ee ilmaha ayaan hoos tusaale ahaan ugu soo qaadanayna. Soo jiidashada ilmaha dareenkiisa adigoo indhaha si qabow ugu eegaya, ula hadalka si qabow iyo degganaansho ku jiro. Isticmaal luuqad fudud oo da'diisa ku habboon. Ku celcelinta weedhaha iyo hadalka ilmuhu yiri, tilmaamidda iyo wax ka orashada waxa markaas dhacaya ama ilmuhu samaynaya. Taas waa mid guud oo ka siman cilmi baaris badanna lagu cadday. Innaga Soomaalida, afkeennu wuxuu ahaa af hodan ah intaasoo dhan soo socday dhammaystirna. Hadda waxaa la ysku haystaa waagi dhowe Jabuuti kaga doono. Innaga afkeennu waa aqoonsiga qofku inuu Soomaali yahay waxay ahayd inuu af Soomaaliga ku hadlo. Markii koowaad oo la arkay dadan af Soomaaliga si kooban si fiican ugu hadlayay, dadka waa la takooray oo magacyaa loo bixiyay. Waxaa ka mid ah Soomaalideenna ka timid NFB oo sijuugan aan Soomaali sijuuga, waxaa la dhaliilayay afkooda iyo ma garanayadaa markii af Soomaaliga lagula hadlo. Markii ugu horreysay oo ilmad qurbaha ku dhashay oon afka aqoonin ay imaadeen, waxay ahayn dadkii Ingiriisku geeyey Ingiriiska. Carruurtooduna af aqoonin baa soo noqday, fish and chips baa loo bixiyay. Marka innaga af Soomaaligu ma aha keliya waxbaan baranayaa, waa aqoon, waa jiritaan Soomaalinimada. Haddii marka uu af Soomaaligu meesha ka baxo, dadka Jabuuti ilaa halkan aan joogno ilaa intaas geeskan ku xeeran maxaa midayooka haba waxa aan wax ku nahay, ku jirro umbad ku nahay, magac ku leenahay waa afka. Waxa dadka naga soocaya waa afka. Marka waa doqonnima haddii la yidhaahdo wuu lumaya. Waxaan halkan waxaan uga tegi doonaa qolada Awshaamax. Ilmaha marka innaga kobcinta afkooda iyo fikirkooda xoog baa la saarayaa dhaqan ahaan, iyadoo la adeegsanayo taba kala duwan, heesaha hooyadu ku dulgoodo markay dhabta saaran yihiin, ilaa ay ka hana qaadayaan halxiraalaha, ciyaaraha, shaxda, sanuudka, fanka iyo farshaxanka. Ilmaha innaga af Soomaaliga dhextaalo ah, laakiin waxaa loo barbaarinayaa wuxuu noqon lahaa. Inkastoo wiilasha iyo gabdhaha la kala siyaabo kala duwan, tayooyin kala duwan laga rabo, haddana isku waddaa loo maraa. Ma aha keliya in afka la baro, waxaa la barayaa xitaa edabka marka la hadlayo. Qofaad leedahay wuu kaa weyn yahay, ka garab hadli maysi. Qofaad isleedahay waxaaduu kaaga aqoon badan yahay, ka garab hadli maysi. Hadal la yidhi ka daba tegi maysid waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Anaa haday nooma hadlee, maxaa haday baa loo hadla? Haddii waxaad odhan lahayd la yidhi iska aamus. Waxaa kaloo la barayaa hadalka wanaagsan iyo hadalka waalidka sida loola hadlo, dadka kale kula qeyrka sida loola hadlo, macalinka wax ku baraya sida loola hadlo. Ilaa xad waxaa la xadidayaa xitaa maaragtay inta xitaa hadduu jiro waxaa la yidhaahdaa way ku jiraada afka, caydi baa ku jiraysaa, caraatankii wax walba way ku jiraan, ilaa waa in afkii dhaqan. Laakiin waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa loo diidayaa ilmaha waxyaabahaas aflagaadadoo kale inay bartaan.
سؤال هذا أكون مع مهلا أفلق عدو الرقم ويسكوكين دي سادرين روح كاقة مطر يقف بقى عايدة فين باكو قد عايدة ونحبكو قطر ما هي عايدة سادرتين هورتا أب صوماليا ما هينا كعلا على وان شرا وان شوقنا انتاسو الدولة دول باكا ترسلنا هاي وارهم دولة دي صوماليا هو هاي دفتينك ويتبري يرتاين لكن إن شاء الله هو يسولنا قوان إساء لكن إنك على ربا ومضعهان شريتان كينا كل حلالي إنه ننوى البدين عيسو قدو تلعب صوماليا أنا ما بمعزمتين